وعن او وناكسن داو ديال ملول بوا دوني ذا كيجوكتان كون سو دوغادا وربحينا ذيني تحاناها ها ايه مركاسي كو سابسنا داقال كدالك يوغرين كسوعونا يا ايو مرحالة دا اذك ايو دالك يوغرين اماكو مرايو هاقاك ينكستو دالك يوغرين وحكب دن لاببلوت ايو طبان عشو داقال كسوعونا يو هادانا مركي يوغو الرئيسي وحا مانتا سي توسا داقال كاسي ايو وحا كيني يوغو دهان وحا وكوكو تاما باكا هادلي مدحوينا ها ودن كروشكا فلاديمير بوتين مستر بوتين ايا جيدين اي خطبة داكو هادن مالين تقوشا عيدا مادر روشكا اي ترترين اما بسوين ايوغو قوليستين عيدا مادي ناسيكا ee dagaalkii labaad ee dunida sanad walba marka la gaaro 9ka bisha May waxaa la xusaa oo guud ahaan dalka Ruushka si gaar ah ciidamada militaryga xukuumadda Moscow ay xustaa markaasii guushii ciidamadii Naasiga ay ka gaareen ciidamadii qaranka dawladda Ruushka waana taariikh baal dahab ah kaga qoran dhinaca ciidamada dawladda Ruushka sanadka marku waha kun isagaal boqol iyo afartin iyo toddobadii ilaa iyo afartin iyo sideedii oo dagaalkii labaad ee dunida soo gabagabowey ayaa waxa ay xaaladdu ahayd mid aad u adag iyadoo dagaalkaasi uu waha kii ugu xumaa ee dunida soo mara marka la eego qarniyadii u dambeeyay dabcan ruushku waxa ciidamadiisa lagu aamanay in si geesinimo ay ku dheexan tahay ay cagtu u mariyeen ciidamadii jarmalka sida oo ay tahay ayuu khudbadaasi oo maanta guud ahaan saldhigyada ciidamada militaryga ee dawladda ruushka si weyn loogu xusay iyadoo madaxweynaha hadba ruushka joogana uu jeedinayo khudbada sanadkaas ee looga hadlayo guulaha militaryga ee caanka ay ku yihiin ciidamada ruushka hadda ruushku waxa uu dagaal adag ku hayaa ciidamada dalka Ukraine iyo waxa uu doonayaa in guud ahaan duulaankiisa dalka Ukraine uu dardarta ku socdo uu guuleysto Putin oo ka hadlay maalinta guushii ciidamada Ruushka ee 9ka bisha May ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan ciidamada dawladda Ruushka xiriirka arrimaha dibadda Moscow iyo dunidu ay wadaagaan iyo sidoo kale goorta ay soo bilaabatay dagaalka adag ee u dhaxeeya dalalka NATO iyo xukuumadda Moscow Sanyaray Data Service Waxay idin haysaa adeegyo kala duwan oo internetka idin anfacaayo sida Hormuud, Samnet, Samtel iyo Amtel intaba oo ku iibsan karta qiimo macquul ah Shirkadda Hormuud, xirmo billa ah ku shubo kuna iibso $18 شركة أمتل هبينك جمعة مبارك كشبه نص دولار أو هلا بجي بي شركة سمتل كشبه شني $8 أو كهل حرمو باللقاء $11 إيبار كشبه مدى أسبوع عن استعمال هل دولار كشبه لما مالين استعمال سنيري داتا سيرفيس هبين إيا مالين وحي أتاك انت سيدي إيقو أديك لهيد كستمر كيدا سقرحة هالنقطة الصباح هالنقطة حل كستبه أديك إيقو أتاك انت صادرسو أو إسلامر كيهن لعكتاده Putin ayaa ugu horeyn buu mahad celiyay ciidamada qaranka dalka Ruushka waxaana uu ku tilmaamay in ay baal dahab ay ku leeyihiin guud ahaan buu yiri gayiga dalka Ruushka waxaana uu sheegay shacabka Raashiyaanka ee ka badan 145 milyan in ay ogaadaan in ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa sumcadooda iyagu dhisay sida daraadeedna waxa uu sheegay Putin mar uu ka hadlay waxa ku qasbay in uu dalka Ukraine weeraro ayuu yiri waxaan dhowr mar isku daynay in si diblomaasiyadi ay ku dheexan tahay aan u la hadalno saaxiibadeena dhammaanba warqadihii aan qornay iyo codsiyadii aan jeedinay oo dhan
qashanka ayaa la raaciyay ayuu yiri. Waxaanu niri aan isku nimaadno oo aan ka wada hadalno waxa naga dhexeeya, iyada oo mid walba danta uu leeyahay miiska la saarayo oo midna aan lagu tasarufaynin oo aan lagu xadgudbaynin, ayuu yiri. Laakiin waxaas oo dhan dalalka NATO iyo reer Yuruba dhigahayay ka furaysteen, ayuu yiri. Baaq tiro badan ayaan u jeedinay meel walba oo aanay dagaal ahayna xukuumaddiina Ruushku waa ay garacday. Laakiin waxa uu Putin sheegay oo uu ku mahmaahay in dagaawdani ay dhinaca kale wax ka maqlaan. Waxaa kale oo uu yiri, waxaan idiin sheegayaa buu yiri in dalalka reer galbeedku iyo midowga Yurub ay yaqaanaan oo keliya farta dagaalka, taas oo buu yiri xararideeda iyo akhrinteedubana Ruushku ay si wacan u garanayaan, ayuu yiri. Ruushku maanta waxa uu wajahayaa xaalado dagaal oo ciriiriya, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa buu yiri in guushu ay ag taallo ciidamada qaranka Ruushka. Markii layna dhegaysan waayey wax walbo aan sheegnaana aan miiska laga soo qaadayno ayaan inaguna ku khasbanaanay, buu yiri madaxweyne Putin, inaan qaadno tallaabada wax ku oolka. Mar walba waxay danaynayeen dagaal abuuridda iyo in Ruushku ay dagaal geliyaan, laakiin haddiiba mardanta shacabka Ruushka iyo ilaalinta amnigeena ay ku jirtaa dagaalkaasi anagu waxaan u naqaanaa, ayuu yiri. Hawl qaran iyo xaq laynagu leeyahay, sidaas ayuu ku nuxnuxsaday hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedku khudbadii aadka u dhinaca kalena khudbadii maanta uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka ee ay ka muuqatay canaan ku qotantay reer galbeedka iyo Mareykanka weli jawaabi looma helin. Waxaa kale oo Putin khudbadiisa ku sheegay oo uu yiri, dagaalkii aan ku qaadnay waddanka Ukraine waxa uu ahaa dagaal sax ah, waxaana qaadnay, buu yiri, markii ugu muhiimsanayd ee ahayd in tallaabadaasi la qaado. Ukraine waxay isku dayday, buu yiri, in Ruushka ay indhisaabto oo dhammaan codsiyadeenina ay daaqadda ka tuurto. Waxay qorsheynayeen cadowga Ruushka, ayuu yiri, in Ukraine ay farta ka saaraan hub nuklera, markaas oo ay xaaladda gaari lahayd, buu yiri, mid aan Ruushka waxba ka qaban karin, aana ku qasbanaan lahayn, buu yiri, u sajuudida cadowgeena. Laakiin taasi inta qof Ruusha uu nool yahay aniguna aan raashiya joogaa reer galbeed middaasi uma suurta geli doonta, ayuu yiri. Waxay abaabulayaan oo isku dubiradayaan, buu yiri, dagaal lagu hoobto, taasna Ruushku haddiiba ay amnigiisu khatar ku jiro, buu yiri, waxaan buu arkaynaa, buu yiri, wax wanaagsan oo soo daahay. Putin waxaa kale uu maanta ka hadlay oo khudbadiisu uu kaga hadlay dhaqaalaha iyo cunaqabateennada ay ku soo rogeen dalalka reer galbeedka. Maruu dhaqaalaha ka hadlay, ayuu yiri, haddii aad tihiin shacabka Ruushka waxaad leedihiin ciidamo adag oo amnigiina ku filan, dhaqaale xoog leh oo aanay cadowu soo lu dhaqaale xoog leh oo aanay cadow luudayn karin. Waxaa kaloo aad leedihiin, buu yiri, sharaf iyo cizi dunidu meel sare joogta. Waxaan idinku bishaaraynayaa, buu yiri Putin, inaydan marna ka welwelin cagajugleyntii iyo digdigta reer galbeedka. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Ruushka ay dagaalku sii wadi doonaan, buu yiri, guushuna ay dhowdahay. Waxa uu ku nuxnuxsaday in ciidamada jooga gudaha dalka Ukraine ay yihiin, buu yiri, kuwa aad u qiimo badan. Waxaan xasuusan doonaa, ayuu yiri, saaxiibadii dagaalka ku geeriyooday, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay intuba. Waxaan xasuusan doonaa caruurtooda, billad sharaf ayayna qarankan ku leeyihiin, ayuu yiri. Ruushku ma aqbalaya, ayuu yiri, indhahana kama qabsan karo gardarada aan xuduud lahayn ee reer galbeedku ay mar walba qorsheynayaan, anuguna waxaanunahay kuwa soo jeeda, ayuu yiri Putin. Khudbadda inkastoo ay ahayd mid aad u dheer, haddana waxa uu si wanaagsan oo ay fusaxa ku dheexan tahay ugu gudbiyey shacabka Ruushka, isagoo u sheegay in marna aan laga gedin barbagaandada raqiiska ah ee ay reer galbeedku iibinayaan. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne Putin inuusan cadow ku ahayn shacabka reer Ukraine, laakiin waxa uu sheegay in dalka Ukraine dib loo dhisi doono
iyadoo buu yiri aanan cadowga mar labaad laga walwali doonin. Waxaan mar walba ku talinay in nabad wax walba lagu dhameeyo. Bulshada anaga nala dhashay ee shacabkeena ka tirsan ee Donetsk iyo sidoo kale Luhansk degan ayay taliska naasiyuntu si naxariis dara ay u gumaadeen, ayuu yiri. Waa ay fogaayeen, waa ay